wadayaal sida aad la socotaan waxaa bannaan jagada guddoomiyaha golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan ee u dhowaan ka baxsaday guddoomiyihii khayiw wadankii hore ee cabdirisaaq khaliif islamarkaana jagadaasi oo tartan loogu jiro ayaa waxa aynu faalladeena maanta ku falanqeynaynaa ee jagadan iyo cidda doonaysa ama hungureyneysa

oo aaasdiyaar anwaxa agadaas isaguna doonaa in u tartamo xa ul in tartamoarci didaaa jiri gudomiy ku-xigeenka labaad ee eh, xiligan cali xaamud jibril doona suin nodo gudoomiyaha kowaad ee eh, golaha wakiilada jamhu somalilan aa gudomikuxigeeka kowaad e eh, eh, mudane giiaisasare u ruaansa

iadrga waxa u diyaar oo iyana doons in isu shaaxdo xildibaanka qura ee haweenka a ee ku jira golaha wakilada jmhr omla wa xildhibaan amin fard wasrki orwasra mamigolawaajma omlila kadib mark a buuxisay xubin banaaawarka aywa lda y ant bulsadaeer smlly sido ale xildibanadamark aan xraanay waxa ay noo soo baxday in jagada gudoomiye kuxigeenka labaad ee golaha wakiilada xildhibaan amine fariid aanay cid badan kula tartamaynin islamarkaana gobolka awdal aymaaam aanay gudoomiye ku-xigeenka koowaad helin ay gudoomiya ku-xigeenka labaad yeelan doonaan taasina markaa ay aamino fariid jaaniskan oo aana cid ku haysataa jirin ay sidaas ku noqon doonto hadii alla ka dhigo gudoomiya ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada jamhuuriyad somalilan halkaa guoomiy kuxigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee mudane giire oo iminka ah siihayaha gudoomiyaha golaha wakiilada aanu isagu dhinacna u ruqaansanayn ee ujegadiisa gudoomiye ku-xigeen

oo ay dhammaantood intooda badan cadeeyeen inay faratoon u garteen inuu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada jamhuuriyada somalilan waxaanu rajenna insha alla gabadha qura ee kamida maanta xildhibaanada golaha wakilaa jamhuua soalila inay noqoto gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada jamhuuriyada somalilan oo ay ka dhex muuqato gabadhaas ayaanu rajenna insha alla si loo helo balansc oo hogaanka dalka ay haweenkuna si weyn uga muuqdaan waanu soo dhaweynenaa faaalada yada warka ee ku saabsaneed caawa ee shirgudoonka golaha wakiilada jamhuuriyada somalilan ee la filayo dhowaan inuu jagooyinka banaan buuxiyo islamarkaana shirgudoonka uu isi soo dhammaystirmo caawa intaas nagaga eg tahay waa maalin aaaa dabisha julay auoaakaaigala socotaana waa ubaxli media oo aad hady jeer kala socotaan waerarka cusub ee caalamka iyo gaar ahaan jamhuuriyadda somalilan inn warkaiyo mid la mida ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo